dalkeeni wabiga tartarayo duyadu ku taranto duwaniya cagaar bale dirabki inoo kacay duruustiyo taaliintiyo dugsiyada u kacaya waka dalkeeni dirabki inoo kacay duruustiyo taaliintiyo dugsiyada u kacaya وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحن كسور دوين يا قدوميها جاليدا فير واشنطن مدني أحمد نور سلطان علي صابي السلام عليكم مركو هو الرئيس وحن روينا أمهد أليو خليف سيدا وحن هو مالك تإنترادكشن كنو سميه marka labaad waxaan rabaa horta inaan idinku salaamo salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigoo marka hore ku hadlaya magacayga magaca jaaliyadda DDSICCR washington waxaan rabaa mahadcelin inaan idin ka mahadceliyo sida sharafta leh maaragtay qiimuhu ku jireed uga soo qayb gasheen xafladan caawa insha allah hadduu ilaahay yiraahdo waa furitaankii ma doonaya inaan kusii dheeraado laakiin dhowr qodob baan marka rabaa ugu horeysa inaan ka hadlo oo ku saabsan jaaliyadda DDSICCR washington iyo mid ku saabsan dowlad deegaankeenna soomaalida ethoobiya horumarka iyo nabadgelyada ka jira ee aan hibsanayna hadduu ilaahay yiraahdo marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan qodobka ugu horeeya aan ka hadlo jaaliyadda DDSICCR washington xafiiska DDSICCR washington waxa uu hawlgal badan ka sameeyey washington iyo nawaaxigeeda sidii uu dadka wacyigelin u samayn lahaa jaaliyadda laisugu geyn lahaa ama maaragtay rijaad loo samayn lahaa insha allah ilaahay waa nagu guuleeyey maaragtay hawsha meel fiican bay noo maraysaa midda labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo deegaankeenna deegaankeenna soomaalida ethoobiya horumarka iyo nabadgelyada ka jirta ee aan hiigsanayna sidaan ogsoonnahay taasoo maaragtay xaqiiqiyan aan kala soconno shaashadaha aan in badan oo xog badanna aan ka hayno sidaa darteed waxaan rabaa marka saddexaad inaan taageero maaragtay labada gobol ee cusub ku soo biiray deegaanka iyo degmooyinka sidaa darteed hadalka ma doonaya inaan sii dheereeyo laakiin marka ugu horeysa iyo marka ugu dambaysaba waxaa mahad iska leh ilaahay gaweyna waaxidka ee halkan isugu keenkeenay insha allah waxaan rabaa halka inaan salaam uga gudiro madaxweynaha cabdi maxamed cumar
يا وحقبت كيسة يا دت كيسة معركتين هي مزولين تاعها الله شقيه مركع إن شاء الله سود ولا حفلة دواعي نوفرن تهاي إن شاء الله قبضها وان بدين دون نهدا حسين ربي واه قدومي عرما برشلة يجالي ده لما عرموا كلا كورسن لما ضو قبل الود دري ديانك إيوه دعموينك إيوه فرتان كشلال مركع قدومي جالي ده وحال همبليه وحال أهل همبليه الدولة ديانكا وحقبت كديري جاي قسم مجلس ديانكا هديه كبلاله هديه تجمويكا هديه هرمركا يوم نبتدي كده كشة قيس الدولة ديانكا تقولوا في حسن يعني مركا بدون جالية جديد ساعي واشتون سيال مروا كيف محمد الشيخ خليف وحي مبارسن تاعي وان قدرنا ان دولة ديانكا يضو فرنكا وضب ان ليدي اساي واشنطن سيال يعني ليدي اساي واشنطن سيال ماركا نسيب بحي ويالتي الى يهشو اكسكو هلالان وقت الى حدا وقت الى حدا كتشرة ديانكا ان بدجلية دا اهر ماركا ماركا كيف وحي نسيب ويالتي oo ah ee arintaas ay ku tiraysaa dalkeedii dadkeedii oo la soo dhawayn doono kefmaha dowlad tabadan uma tiraysaa dowlad waxa u tiraysaa dowlad daaliya dowlad ku soo dhawayso ka hartimaado inaan barkuu waxaan ku soo dhawaynaynaa inaa isdiiwaan gelisaan shariicada si aad bari dalkii dadad ku laabataan ama dadka ka yeelataan aad u heshaan chaanis tixgelin oo gaar ah oo fudud oo beri ka baan marka tagtay qof la yaqaan aad noqotaan laakiin marti ay daa ku noqonay deegaankii ayda ku noqonay kuwa gaar ah oo dhowr laakiin kuwa la soo dhaweeyay wax tilmaamay inaad noqotaan laakiin kuwa la tilmaamay warreenta diyaar ah noqotaan taasaa na sidara waxaan ku soo gabagabeynayaa kiif gudoomiyaha jaaliyadda DDSI ee dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya iyo tagitaanka ay ku tagaysa dalkeeda مدن حاش إبراهيم هو واحد من ما راح نوكل كوارتان أي أحد يكسر ويني تفضل اليوم كي وحكي الصعدة ورمر فر بعض بعد الصعدة ورمر كذا صنا كل وحكي ري ما ملك كنت رايا كيري مرك ما ملك هولها فرع بدن إن بتجليه ده يهون مرك وحبر الشدة عافيمات ك يعني وحيالها فرح بدن يعني ما مشاريع الفرح بدن إلى هي كل قضية زميلي وأنا ما عندي هنا رحولها اليوم اليوم ما أدري كابينة تيسا ما عندي ما مش مشهور سجينة جميل ده كله راح كلهم وما عندي هنا بلاد أنت تجاك وبلادي هذا كور واحد جاي إنه عشان يترن تك ملوطري هذا الشيء اللي بعدين تقول لا هو قبل بعض المدرين هذا الزوار مو سويتي يعني ما ردي كل هذا الصومالي ورمر وين يجي يعني ما ردي فائدة خربان صرت حوي يضلكو وفي حقوق لي هي إن الله سميه واجب لي حوي نو حوي واحد لو ده هي قبل كان إنه الله يوفي كرمات باسمه هيسا يورمك هيسا يا مشاريع هيسا صرت الله سبحانه وتعالى كل واحد سميه مرشدي سمعت واحد لقى فوري قدي هذا رجعت واحد لقى فوري مرشدي شدار في جاس بيرك لو فرد بدل هذا مشاريع اسمه الله يفوري قدر إن شاء الله هدي لعيلة هني ما هذا صورنا واحد ويا واحد يعني حبيبيا قلنا الله قلنا فكره هم بيجي لو وجد ذاك هم شاقتين هم كرمة المجيين إن الله إنه ما هذا علمنا مركب ورق من دل ما هذا ذاك هم شاقتين عن ما هذا علمنا أيا إنه كل يوم واجد ولا إنه سكر تاني مروا كيف oo ah gabadha xafladda aynu u qabanay sagootigeeda oo xafladda maxaa aynu uga goleenahay ayaan haddana ku soo dhaweynayaa muxuu adeebeyga keeda leeyahay microfoneka السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدوينة عشرات كله يتصفى قيب كليح الفردين أبو بحيم تارا وقت قود قالي قانا نوصة قريب
كعدي يقوم حسين وهم هاد أرينا يا ولكن قدومي جاري دي دي اس اي احمد سلطان علي صافي وقتي جي كنت جي سو وقتي جي سجلي ان حرفة غالية نوع عصير نوع قطي حسين وهم هاد أرينا يا waxaan meesha ka salaamayaa oo kale madaxweynaha d d s i mudane cabdi maxamuud cumar iyo dowla deegaanka oo idil maamulka mas-uuliyiinta madaxda waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan kaloo salaamayaa ciidamada gaarka ah ee new booliska magacood hajiro ee nabadii sugay waxaan u mahadcelinaynaa waxaan leenaa cidig in ilaahay ha raajiyo qof walba oo danaha shacabka hayo ammaankana sugayo waxaan kaloo halkan ka cadaynayaa horumarka xawliga ku socda ee waddankeena ka jiro hadday noqoto wadooyinka hadday noqoto biyaha hadday noqoto caafimaadka hadday noqoto waxbarashada hadday noqoto baahidii oo maxay ahayde la dabar gooyey oo reer guuraagii guuri jiray ee geel caanihiis ku xisaatami jiray beero dhul biyo niyo wax walba loo geliyey cabdi maxamuud cumar madaxweyneheena wuxuu taray iyo wuxuu ku qabtay deegaanka soomaalida ethoobiya mid lasoo koobi karo ma aha waxaana leenahay waa xidiga geeska afrika sudayasha ayuu mudan yahay qof walba uu u dhashay dowla deegaanka soomaalida ethoobiya waxaa laga rabaa inuu madaxweynihiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa garab istaago nin walba oo dal ha joogo ama dibad ha joogo waxaa yacni looga baahan yahay maskax murug maal markaan leeyahay maskax qof walba oo dowla deegaanka soomaaliya ethoobiya u dhashay xawliga uu ku socdo waddankeena waxqabashadiisa hadduu wax fikrada uu kusoo kordhinay waa loo baahan yahay hadduu uu maalgashi waddankiisa maalgashado oo maadaama aan la dagaalamayno saboolnimada iyo fakhriga oo waddankiisa du maalgasho mashruuciyo uu geysto oo dadka sabooliinta ee u baahan uu shaqo abuur sameeyey waa loo baahan yahay yacni waa marka uu maalkiisa uga soo jeedo hadday noqoto muruqiisa markaan leeyahay hadduu xagga tago wuxuu halka bartay uu maxay ahay dadkiisa dowla deegaanka soomaaliya ethoobiya uu waqtigiisa uu geliyo uu maxay ahay shacabkiisa wax walbay u baahan yihiin uu u qabtana uu awoodaa marka walaalayaal waxaa idiin sheegayaa farkula fooma maydho madaxweynaheena niyad maxay ahayday fikrad wanaagsan waxqabad cad oynu hor yaallo oo maxay ahayd afar labaatanka saac qofkii taga waddankeena iyo maxay ahayd miidiyamka bal intaba laga arkay ayaa jiro waxaan leeyahay qalbi wanaagsan maxay ahayd garab galow wacan ayaan liiga baahaya waa idin salaamaya aad iyo aad waana mahadsantii asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan hadda marnabaad ku celinaya gudoomiyaha jaaliyadda oo xoogaa brief faydu ka siinaya jaaliyadda imqaad iyo bidka oo ka axmeduur sudan cali saafi wax yar iyadoo waqtigu uu iska koobnaan doono xaqiiqdii aan rabo xoogaa yar inaan brief ahaan ka bixiyo jaaliyadda ujeedada loo aasaasay jaaliyaddu meesha ay maanta taagan tahay hiigsiga ay hiigsanayso iyo maaragtay hadduu ilaahay yidhaahdo sidii looga rabay dadka shacabka ah ee d d s i ee ku washington iyo nawaaxigeeda ku nool sidii ay maaragtay jaaliyadda ugu xidhnaan lahaayeen jaaliyadda aasaaskeeda xaqiiqdii waxaa weeye in muddo ay habay jirtay waxaa hero badan bay soo martay jaaliyaddu waxaa maaragtay sida hadda uu xiriiryaha oo ah haddana mar labaad mas-uul isagoo xafiiska ka tirsan weliba xubin muhiim ah oo ah guddoomiyihii dhannaa ee xisbiga shacabka xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida ethoobiya ah uu idiin sheegay xaqiiqdii jaaliyad kolley as a community waynu garan karnaa xaqiiqdii sida uu lagu aasaaso ujeedada loo aasaaso wax la isweydiiyo maaha wax waqti lagu lumiyo maaha xaqiiqiyan balse haddana waxaa farxad le caawa intan
iyo inta insha allah aan fili doonaba hadduu ilaahay yidhaahdo kulamadeenna dambe aan iskugu imaanayno in ay soo buuxiyaan ujeeddada ay u soo buuxinayaan. Ujeeddada loo soo buuxinayo jaaliyaddanu waa jaaliyad ku aftirsata u nasab sheegata d d s i dowlad deegaanka soomaalida etoobiya. Waa dadka soomaalida ah ee ka soo jeeda etoobiya weeye, shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan etoobiya weeye. Taa markaan ka tago, jaaliyaddan uruurinteeda iyo isukeenideedu wax shaqsi keliya mas-uuliyaddiisa uu leeyahay maaha, wax innaga ina maaragtay waajib ah oo ina wada saaran weeye. Qof walba meesha uu kaga aadan yahay, kaalinta uu kaga aadan yahay maxay noqon kartaa? Hadduu qofku contribution bixin karo, hadduu qofku noqon karo inuu support noqdo oo waqtigu ku yar yahay qofkaasu, oo u dhihi karaa inuu jaaliyadda si kalan ula shaqayn karaa, isagoo markaa taageeraya nidaamka dawliga ah ee ka jira d d s i iyo horumarka iyo nabadgelyada maanta la yeegsanayo xaqiiqda aynu ognahay. Taas marka aan ka gudbo iyo xafiiska hawshiisa, waxaan rabaa qodobkayga labaad inuu noqdo horumarka, nabadgelyada iyo hiigsiga la hiigsanayo maanta d d s i. Waxaan filayaa dadka qaarkood inay dad aad dhiidgelaysan yihiin inay xaqiiqda ka warhayaan waddankeenna shantii sano ee lasoo dhaafay iyo intii ka horreysaba faraqa u dhexaysay 5 years dowladda d d s i ee uu mas-uulka ka yahay, madaxweynaha ka yahay, iyo xisbiga talada haya mudane cabdi maxamuud cumar, horumarka la taaban karo ee aan la beenin karin, cidna xaqiri karin ee maanta deegaanka jira waan ognahay waxa lagu diirsado wey. Taas waxaa dhihi kartaa wax lagu diirsado wey. Dhulkan iyo deegaankan xaqiiqdii qof walba taariikhdii uu soo maray waynu ognahay, uma baahnin inaan isxasuusino. Waynu garan karnaa geeska afrika, qaaradda afrika marka la yidhaahdo, dadkan maanta 50 sano wixii ka horreysay noloshay ku jireen wax la beenin kara maa. Colaad bay soo mareen, qax bay soo mareen, dhibaatooyin badan bay soo mareen. Maanta ilaahay waxa uu siiyey ee iyaguna marka aad tv-ga iyo shaashadaha ka daawatid aad aragtid dadkaasu sida ay u faraxsan yihiin nimcada ilaahay siiyey inaynu innaguna la garab istaagno weye habeen iyo maalin. Taasu waxay keenaysaa naxariis xagga bini-aadamnimada ah. Tii nasab sheegashada ahayd aan ka hadlayaa ahaa dadka deegaankan, innagu waynu unasab sheeganaa. Waxay isu keenkeenayna ujeeddadaas ugu nimid waa dadka deegaanka soo jeeda baana, dad soomaaliyeed baana, astaanteenu soomaali weeye. Dowladda federaalka ah ee etoobiya qaybtaas innagu d d s i baynu ka nahay. Taa markaan ka gudbo, waxaa ku soo kordhay oo horumar ah 50 sano markii laga tegay gobol geeskii aan dhihin laakiin weygii hadda lasoo dhaafay, deegaanka waxaa ku soo kordhay 2 gobol iyo degmooyin badan. Waxaa lagu farxa weeye horumarkaasu horumar la hiigsanayo weeye. Ujeeddada hadalkayga iyo maaragtay iyo meeshaan rabo inaan insha allah aan ku soo biyashuba waxaa weeye, innagu haddaynu nahay jaaliyaddii qurbajoogtii deegaanka u dhalanay, innaga maxaa laynaga filayaa, maxaa laynaga rajaynayaa? Dadkaas waan ka hadlay waxay ku soo jireen, dhibkay soo mareen, iyagu maanta horumarka ay haystaan innagu kaalintan kaga aadanahay maxay tahay? Guddoomiyaha ururka haweenka baa wax ka taabatay. Haddii aynu nahay d d s i da Washington iyo nawaaxigeeda ama guud ahaanba jaaliyadaha ku dhaqan adduunka oo dhan, nin walba kaalin buu kaga aadan yahay deegaanka inuu qabto, oo ah inaa marka ugu horreysato qofka bini-aadamka astaantiisa uu xasuusto oo uu dhaho meeshaad ka soo jeeday maxaad maanta ku taageeri kartaa? Ma aqoon, maalgelin, ma si kaloo contribution aad ku bixin kartaa, ma waqtigaagaad huri kartaa? Qofku horta xaqiiqiyan waa lagula xisaabtamayaa. Waxaa iyo cidda kula xisaabtamaysana dee ilaahayga weyn ee waaxidka ah ee ku abuuray xaqiiqda ah inuu iskamaadka uusan abuurin, micnaha lagu abuuray. Micnaha lagu abuuray waxaa weeye qofku inuu ujeeddada iyo hadafka uu isagu leeyahay un aysan noqon keliya waxa uu qabanaya inuu dantiisa gooliya u qabtanaysan ahayn. Waqtigaagu intaa inuu kulumo maaha. Waxaa ka muhiimsan inaad wax sadaqaysatid, waxaa kasii muhiimsan meesha aad ka soo jeedid ee adigu aad u nasab sheeganaysid inaad xaqiiqiya waqti gelin kartid. Haddii aynu nahay jaaliyadaha kale
gobolada kale maraykanka ama adduunka kale xitaa dacaladiisa kale jira xidhiir bay nooga baahan yihiin inaan si wada jira wax u qabanno hadduu ilaahay yidhaahdo kaalinta aan kaga aadanahay ee aan sheegay inaan buuxin karno inaan noqonno dad qalbigoodu iyo niyadoodu mar walba ay ku jirto inay dalkii iyo deegaankii dib ugu noqdaan booqdaan insha allah horumarkaasa ka qayb qaataan waxaan rabaa hadda inaan ku soo dhaweeyo anigoo khudbadeed insha allah dhameeyay waa guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga ee shacabka soomaalida etoobiya mudane khaliif ismaaciil kusoo dhawe aad baad u mahadsantahay jaale guddoomiye waxaad moodaa run ahaantii hadalkii waa iga xidhmaybaa meelaan ka galaba male waa la soo xigay balse laba kelmadood baan jeclahay inaan maaragtay aan kaga daba tago dadkii hadalka igu soo xidhay kow waxaa ii muuqda caawa oo goraheenan iga muuqda saddex farxadood oo kala gedisan farxadda koowaad waxay la tahay idinla weyla wadaagtaan anigay khusaysaa siyaaraloaan 20 years deganaa inaan caawa jaaliyad ku abtirsataa DDSI oo kaamilan oo xubnaheedii iyo boorkeedii iyo haddii ebaydankeeda leeyahay ay u dhan yihiin inaynu intaynu caawa halkan isugu nimaado aynu weliba sagootino mar wakayf oo ku wajahan dhulkii aynu ku abtirsanaynay iyada waxaan leeyahay hambalyo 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 labada farxadood ee kale labaduba waxay khuseeyaan guddoomiyaha ururka haweenka marwa kayf oo ku wajahan dhulkii lambarka waxaan arkaa tamasub baan arkaa carabdiga lagu yidhahaa qosol iyo habinima iga muuqata ay dee sabab u tahay dhulkeedii inay hesho maxaa ahaa garab jaaliyadda reer Seattle Washington ay ka hesho garab haddii tan iyo mid wax kale yimaadaana ay ka filayso oo loo lagu soo dhaweyn lagu sii sagootiyayo Seattle Washington taasi waa farxad waxaa kale oo aan dareemayaa in dareenkeeda ku aadan tegitaanka uu yahay mid haaya sababtu waxa weeye kayf waxay ka timi kelilka iyada oo aan kahrabidi ka jirin dee meela yar loo iska kooban mooyaane iyada oo aan haraad uu ka dhulka xoogiisa loogu dhinto oo aan biyo ka jirin iyadoo kurukalamkii jaamacadaha iyo iskuulladii hoose oo dhambe iyo kuwii sare jaamacaduba ay ugu xidhan iyo waxaan daryeel qabin ay yihiin iyadoo buska markaad jigjigo marayso labada haddaad cabaar dabada warwareegto boorku ilaa iyo mucaadiya bedankeeda boqonta ku gaaray maanta marka diyaaraddu la kor marayso waxaan dareemi karaa inay arki doonto inay sorod doonto warma waxaa joogtaa maadee bedda North America friw gaar noo adeebe barakiyada laamiga ee magaalada dhinac walba u gelaya iyo gaadhigii hurday ee meesha gobolku ugu dhaco seexan jiray oo hadda habeen iyo maalin nalkii subaxayo oo gobolada shidhaafay degmooyinka markay aragto dhulkii laga soo sheegi jiray muxuu adeebeydankeeda leeyahay haraadka iyo xoolaha ku dhammaaday
oo meel walba ceel iyo maadee berikada xoolaha cabayaan oo aanay halkii ay saddexda bilood xooluhu ku dhiman jireen raadka iyo xaalufka aynu maadee berike maanta ay suuragal tahay inaan sanad iyo ka badan aynu aan xoolaheennu sidaa ku masaxmi karno aana ku baabii karin markay aragto galabtii marka ardaygu ay iskuullada ka soo rawaxdo iyagoo aad moodo uniform greena mid cad mid casaana mid casuusa sidii gabaygii maxaa lahaa cabdilaxsan kuman caarla kuman cid ay magaalada saa ku noqdaan waxaan markaa dareemi karaa inay farxad tan caawaay halka kaga tegayso ka weyn ay muxuu haddee berkeeay dareemi doonto taas waa farxaddii saddexaad waxaan kayf fariin baanu faraynaa inay naga gaarsiiso haddaynu nahay jaaliyada d d s i ee gobolka washington inay madaxdeenna deebedka gobolka ee ugu horeeyo madaxweyne geesi madaxweynaha geesiga ah howlkarka deebedkeeda leeyahay ee daacadda mudan ee cabdi maxamuud cumar iyo geesiyiinta kale la shaqaynaya oo uu ka mid yahay wasiirkeenna jaaliyad diyaasborada dabadda mudane dambe anagu saaxiibaan okay fariimaha aada naga geynayso muxuu ahaa hadii ebedakale keyfay waxa weeye waxaanu idinku ognahay aan kala maqnaano aan muxuu ahaa dabadiiyo guda kala joogno aan muxuu ahaa dabada qaarado kala gedisan joogno waxaanu haddaad tihiin madaxda muxuu ahaa kililka ee ugu horeeyo madaxweyne cabdi waxaanu idinku ognahay in dhulkii idiin duceeyey diintiina idiin ducaysay dadkuna idiin duceeyey dhulku waa idiin duceeyado ilaahay dhulka hoostiisu khayraad noogu abuura maskaxkeenu la soo baxa buu yidhi waynu la soo baxnay dhulku wixii aynu kala soo baxnay ayuu ugu ducaynayaa taasi waa qodob dadkiina waa u duceeyado adeeg bay u baahnaayeen dadku adeeggii ay dooneen iyo nabadgelyadiina waludajiyay waana siiyey diintuna afrika laga waayay daacad madax daacada wuu ku sifoobay nimanka maxaa kilinka jooga odayaasha ah taas baa diintuna u ducaysay dalkuna u duceeyey dabeecadaha kalena u duceeyey waxaad naga geynaysaa haddaanu nahay jaaliyadda reer seattle washington waxaa laga yaabaa inay dee kaarkaanu shaashada iyo muxuu debedke waxaynu la tagtaba xafladaheena iyo kuwii hore iyo kuwanba balse markaad excited noqoto ee magaaladaad arki jirin aad muxuu hadda tagto hana ilaawin ee waxaad naga geysaa haddii ebedinkeeda le haddaanuna reer siyaadal waanu isabaabuli afkaartii kala gedisanayd mid baanu ka dhignay community baanu samaysannay ay shuruuciisa iyo wax waliba u dhan yihiin kanaana ka markhaatiy maxaa sawiradanaasita iyo waa kan waxaanu haddii ebedinkeeda barbarkay ka baxdaa waa idinla shaqaynaynaa dabaddaanu idinka shaqaynaynaa inaanu dalkeenna wax u qaba dalk annana wax ka qabsanno isna wax u qabanno yaanagu ballana ha noolaada ha dhicina
هدي أبي كذا ليه ولد لا شقي أنا لا شقي إياه بره ركب بعض أوابة كيل قلين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنت هدي كبد بو وحين وعهرير عاد ديجي يوم لو على كاتشوده أنت دي بعدين وصل صوتي هلا بين ما كان عشان بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم مقعي وحوياني ده محمد صالح وحان هاي قدومي كحيغين كهوين كأورك هوين كأيشالية ده DDSI وحان هاكا كسلامة يا دودوينة شرفت لأي وقتي قد قاريقة أنه رميشتان السقو يميد عشا شرفتان لقو سقوتين ايو قدوميها أورك هوين DDSI مروو كيف محمد خليف وحان كلو هالكا كسلامة يا madaxweynaha ee qaaliga ah ee sharafta leh Cabdi Maxamuud Umar waxaan kuna halkan ka salaamayaa nimanka dhigooda noo huray wadanka naga nabadgelyada u horseeday ee la yiraahdo New Police-ka aad ayaan eegan u salaamayaa wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh magacaygu waa Koosh Sheekh Axmed waxaan halkan ka salaamaynaa dhamaan dadweynaha maanta sharafta leh ka soo qayb galay xafladan aanu sameynay gabadhanada qaaliga ah ee Kaif ee aan ku sugantiyeyno een kayf waa gudoomiyaha ee jaaliyada Washington ee DDCI een ma sha Allah waan sugantineyna een waxaan halka salaamaynaa madaxweynaha naga qaaliga ah Cabdi Maxamuud Umar Ilaahay madaxaaga ha raajiyo wax badan oo qabateen iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa hadaan nahay jaaliyada DDCI ee ku nool gobolka Washington een aad iyo aad baad u mahadsantihiin een aadna waan idin salaamaynaa iyo nimanka New Police ciidamada qalabka sida ee nabadgelyada iyo wax walba noo ilaaliyay Ilaahay iyagana waxaan leenahay khayr badan hasiyo ma sha Allah aad iyo aad baan idin wada salaamaynaa shacabka naga DDCI baan salaamaynaa dadka dhan baan salaamaynaa aad iyo aad baad mahadsantiin assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aniga oo ku hadlahaya magacayga Farxiye Haaji Maxamuud waxaan meeshaan hambalyeeyay iyo salaan aad u qiimo badan uga soo gudbinahayaa madaxweynaha Maxamuud Umar Cabdi Maxamuud Umar oo iyo hoggaamiyasha la shaqeeya iyo dhamaan New Police nabadgelyada iyo qiimaha aad sameeyseen aad ayaad ugu mahadsan tahay aniga meeshaan maanta caawa isugu imaanay ku soo sagootineena walaasheena Kaif ayada wakiil naga ah oo fariinteena ku soo qaadayso mid kale meeshaan caawa waxaan ku hayaa oo ku soo gudbinaya duco malaa'iguhu ha kula shaqeeyeen oo ha ku garab galeen ayaan ku leeyahay salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh raxmatullaahi wa barakaatuh magacayga Xaliima Qurxan baa la yiraahdaa hadal iguma harinaya daday baan dhameeyay haddana waxaan ku leeyahay waxaan sagootinaynaa gabadhii maxay ahayd Kaif ahayd oo noo ahayd gudoomiyaha maxay tahay haweenka Soomaaliyeed ee magaalada Seattle Washington ku sigan oo DDSI
een aad baan maartay iyadaan sagootineyna ma sha Allah halkaanan maartay maxay iyadu ku sagootineynay aad baan ku salaamaya New Police ki baan salaamaya Ethiopia iyo wadankanagi kor Allah ka dhiga adigana magacaaga kor Allah ka dhigo raag oo barwaaqayso oo waliga cadaw kuma helo magacaygu waa saxan saxardid een aniga halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha een Cabdi Maxamuud Umar oo galka shanaad waxaan aad iyo aad salaan aad iyo aad qiimo u leh ayaan salaamaya salaan kadib een sharafta caawo deegaankayga aan aad iyo aad ugu faraxsanahay aad degmada aad ku dhawaaqday ciilogaadeen ayaan aad ugu faraxsanahay oo ku seexanaya een waxa weeye hordada aan gamay ayaa sidaad ugu dhawaaqday waan seexan waayay farxad aan ugeeda muuleysan kuleeyahay kor Allah ka dhigo een sidaad u shaqeynaysaa si ka badan inaad u shaqeyso insha Allah een umrigaada ha jiro haantu waxa la yiree Soomaali waxa ku maamahay salka laga tolaa waa inaad salka ka toshaa wadadkaada aad xariirisaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida ay si ka badan waan sugeynaa adduunka sidaad u dhaqaajisay Allah ku dhaqaajiyo adiguna horumar baan iyo guul baan ku rajaynaynaa insha Allah.